بسم الله الرحمن الرحيم كسوتو تلسكا نبسوغدا غوبل كبنادر كسوتو تلسكا قيبتو غودا بولسكا غوبل كبنادر كسوتو تليها نيسا غرونكا دياردها ادن عدة كسوتو تليها بولسكا غرونكا ادن عدة كسوتو غدومياشا دغموينكا حمرويني حمر ججب وبري ودجر يودر كينلي كسوتو ملكيلياشا غريها يدولكا كولي حندابكا غرونكا دياردها ادن عدة كسوتو شركدها دسمها مجالا مجدشو كسوتو دمان داتكا دجن حندابكا غرونكا دياردها ادن عدة اوك agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar maareeyaha guud ee hay'adda dawladda hawada Soomaaliyeed maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha aadan cadde xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha hay'adda nisa ee qaranka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo dawladda hawada Soomaaliya ujeeddo wargelin ku saabsan dhismayaasha xandaabka garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqada sumadeedu tahay iska aada eber 867 ee soo baxday 2024 ee ka soo baxday hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 28/8/2024 ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareeraysan garoonka diyaaradaha aadan cadde markuu arkay warqada ku taariikhaysan 28/8/2024 ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan qatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee Cabo markuu arkay xeerka hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoomada wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin koow waxa gabi ahaanba la joojiyay dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne Xamar Jajab Waaberi Wadajir iyo Dharkeenley qaybta Jasiira labo laga bilaabo 11/9/2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshada lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay waxaana loo kala qaybiyay 3 qaybood 3 zones wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano aagga waxaa xeendaabka gigiga diyaaradaha ee aadan cadde aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer 3 biyaano G+2 aagan waa xeendaab kale baraha kontrolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha aadan cadde ee loo yaqaan green zone iyo qaybta 3aad oo ah wadada Via London ee degmada Xamarweyne wadada 21 October ee degmada Waaberi wadada Danwadaagta ee degmada Wadajir wadada Jasiira ee degmada Wadajir iyo Dharkeenley oo ah red zone cidii ku xad gudubta waxaa laga qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan 3 in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tiro koobo loona sameeyo habraac gaar ah oo lagu xakameynayo guryaha dhaadheer ee la calaamadeeyo si loola socdo badqabka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho loogana hortago amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho 4 in dhammaan anteenooyinka u dhirirkoodu gaarayo 10 mitir iyo dabaqyada ku yaalla aagga la xadiday muwaadiniinta iyo shirkadaha iska leh ay ku rakibaan nalalka guduudan hazard beacon lights si diyuuradaha jooga hoose ku socda ay u arkaan habeen iyo maalinba 5 hadaba milkiilayaasha iyo hay'adaha dhismaha ku leh aagga xadidan ee garoonka diyaaradaha waxaa la farayaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan fulinta waajibaadka shaqo ee dhismayaasha dhaadheer ee aagga la xadiday 6 madaxda iyo xafiisyada awaamiirtan quseeso waxaa lagu wargelinayaa inay meel mariyaan awaamiirta iyadoo aanba waxba laga bedelaynin fulin wacan xeerkanina waxaa saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane